kulanti wacan saaxiibyaal, halkan waa dhanka wararka ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Xasan Sheekh oo degdeg looga wacay Itoobiya, Abiy Axmed oo ka xumaaday heshiiska khiyaanada ah ee Kenya ka sii catay Soomaaliya, xildhibaanadii ugu badnaa oo ka hor yimid go'aanka Xasan Sheekh, iyo wararkii ugu dambeeyey xaalad dalka oo meel xun maraysa ayaan ku eegaynaa warkan, balse diyaargarow u noqda hordhaca warka aad daawateen. Ayna ku horeynay Xasan Sheekh Maxamuud ee degdeg looga wacay dalka Itoobiya, sida xogta la helaya ay muujinayso. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in gelinka dambe ee maanta booqasho rasmi ah uu ku tago caasimadda Addis Ababa ee waddanka Itoobiya, halkaas oo uga yeeray Dr. Abiy Axmed. Xogta ayaa muujinaysa in Abiy Axmed oo ka xumaaday xiriirka ee wadashaqeynada dhex maraya Soomaaliya iyo Kenya oo Xasan Sheekh Maxamuud ka dalbaday in intuusan ka laaban dalka Jabuuti uu degdeg ku yimaado magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markan ku jahwareersan tallaabada uu ka qaadanayo wadamada gobolka oo isku heesa arrimaha Soomaaliya iyo xiisadda Itoobiya iyo Kenya oo meel xun gaartay oo isku heesaan ganacsiga qaadka ee labada waddan ee Soomaaliya ay geeyaan. Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan booqasho ku jooga dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa la filayaa inuu uga sii gudo magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. Madaxweynaha ayaa caasimada rasmiga ka helay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, wuxuuna gelinka dambe ee maanta u duuri doonaa Addis Ababa sida ay noo xaqiijiyeen ila wareeda lagu kalsoon yahay. Xasan oo weli ku sugan Jabuuti ayaa wadahadal la yeeshay dhigiisa Ismaaciil Omar Geelle oo ay ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin xoojinta xiriirka labada dal iyo sidii loogu wada shaqeyn lahaa arrimaha ammaanka, dhaqaalaha iyo iskaashiga labada dowladood. Sidoo kale madaxweynaha ayaa dhigiisa Ismaaciil Geelle ka gudoomay bilo sharafta ugu sarreysa Jabuuti kadib casharaf loogu sameeyey madaxtooyada dalkaasi. Xasan Sheekh ayaa sidoo kale ee qudbo ka jeedin doona Jabuuti baarlamaankeeda, taas oo uu kaga hadli doono xiriirkii walaaltinimada Soomaaliya iyo Jabuuti. Si kastaba, safarka madaxweynaha ku tegi doona Itoobiya ayaa noqon doona kiisii lixaad, wuxuuna horey u booqday Imaaraadka, Turkiga, Eritrea, Kenya iyo Jabuuti oo uu hadda ku sugan yahay. Soomaaliya ayaa waxaa ka dhacay isbeddel 15 May 2022 kadib markii dib loo doortay Xasan Sheekh Maxamuud oo ballan qaaday siyaasad ku dhisan arrimo dibadeed fasal fadhiisa leh, balse markan gobolka dhexdiisa xiisay ka oolsan tahay xilli dowladda Itoobiya oo ka careysan wixii ka dhacay Nairobi, ay kala hadleen Xasan Sheekh Maxamuud suurtagalnimada in loo daayo qaadka hareeriga ee la keeno Soomaaliya oo kan Itoobiya ee kan Kenya faraha laga qaado. Balse lamooga Xasan Sheekh Maxamuud iyo nooca go'aan uu qaadan doono, iyadoo hadda xiisadda ay abuureyso heshiiskii Soomaaliya iyo Nairobi ay ku gaareen dalkaasi. Sidoo kale xogta waxa ay muujinaysaa in Itoobiya mar kale ay suuragal tahay inay furto tashuush iyo carqalad siyaasadeed oo la xiriirta in iskoorkeenta dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada dalkan Soomaaliya, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uusan heshiis lahayn dalkaasi ee Itoobiya. Balse waxaa la arki doonaa wadahadalada ay wada yeeshaan Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud kadib waxa ay ku wada heshiiyaan, balse hadda ma muuqato in gobolkan weli uu degan yahay xiisad siyaasadeed, waxaana arinta Nairobi iyo sidoo kale Muqdisho aad uga xumaaday dowladda Itoobiya oo iyadu saaxiibtimo dhula lahayd dowladdii Farmaajo ee hadda meesha ka baxday. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed Cali ayaa si aad ah uga xumaaday heshiiska khiyaanada ah ee Kenya ka sii xatay Soomaaliya. Abiy Axmed oo la soo xiriiray qaar ka mid ah mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ayaa sheegay in wax la aqbali karo aysan ahayn in Soomaaliya oo xilligan 2020 la marayo in heshiis khiyaano ah ay la gasho dowlad baddeeda sheeganaysay, wuxuuna sheegay in taariin laga fiirsan karay in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku degdegay saxiixa heshiiskaasi. Sidoo kale waxa uu tilmaamay Dr. Abiy Axmed Cali in wax la aqbali karo aysan ahayn xilligan Soomaaliya oo ku jirta marxalad dib u soo kabasho ah haddaan loo hoosgeliyo heshiis khiyaano ah oo ku kacay malaayiin dollar, iyadana malaay ama kaloon aan dheef lahayn ay geynayso dalkaasi balse lacag badan ay helayso Kenya, sida hadalka uu dhigay. Sidoo kale waxa uu aad uga carooday in qaadkiisa Itoobiya laga mamnuuco Soomaaliya oo kan Kenya la keeno. Waxa uu yiri, isku mid maaha Kenya iyo Soomaaliya, innaga Soomaaliya waxaanu ka qaadanaa kaloon oo sababta badbalihin dhaqaale far badan ayaa Soomaaliya kaga soo xarooda kaloonka Itoobiya ay geyso, balse Kenya kaloonka la geynayo xaggee loo wadaa? Iyada badda ayay leedahay, shacabkeeda kaloon uma baahna. Soomaaliya taasi ku qasaartay, yiri Abiy Axmed oo arrintan si kulul uga hadlay. Waa in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka laabtay heshiiskaas uu la soo galay Uhuru Kenyatta, waa in dib u eegis lagu sameeyaa qaadka la keenayo Soomaaliya ee Mirooga, sababtoo ah nacab badan uguma jiro shacabkii dowladda Soomaaliya, uu yiri, balse waxaa dhaqaale far badan helaya Uhura iyo dowladdiisa, uu yiri Abiy Axmed. Innaga keenna lama joojin doona, uu yiri, oo sii socon doonaa ganacsiga qaadka Itoobiya ee Soomaaliya. Markaas waxay noqon doontaa loolan furan oo Soomaaliya iyo Kenya dhanka Itoobiya uga imaanaya.
isagoo sheegay in diyaar u yihiin in Britain ay la galaan Kenya si ay suuqa qaadka Soomaaliya u qabsadaan. Waa la yaabayaa makaag in markan wadamada deriska ay ku dulloolamayaan qamaarka iyo sidoo kale daroogada iyaga ay soo saartaan, qaadka Soomaaliya la keenayna uu noqday mid si weyn dalalka deriskana la ah ay dhaqaale farbadan uga sameeyaan, maantana madaxeena ay isudul haystaan. xogta hadda waxa ay muujinaysaa in xasan sheekh maxamuud oo tagaya addis ababa abiy axmed uu ku qancin doono in la joojin doono inqaadka etoobiya islamarkaana siisa uu soo ogeli doono dalka soomaaliya, balse waxaan la ogeyn faa'iidada soomaaliya ka helaysa in laba qaad la keeno soomaaliya, balse labada waddan ee etoobiya iyo kenya dhaqaale farbadan ay ka heli doonaan. xasan sheekh maxamuud halayskiisii ahaa soomaaliya heshiis dunida heshiisla waxa u muuqda hadda soomaaliya heshiis aan ahayn dunidana madaxa isu gelinaysa, oo hadda waxa waxa isu gelinaya etoobiya iyo kenya oo iyagu qaadka isku heysta iyo in suuqa soomaaliya lagu baratamayo. xaaladda hadda way isbedelaysaa, jahwareer siyaasadeed ayaa ka taagan soomaaliya, waxbana waxay u muuqdaan in sidii loogu talagalay aysan u soconin. xaaladda ayaa hadda isbedelaysaa, jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliyana mar kale dagaal deriska ah ayay wajahaysaa oo xasan sheekh maxamuud gacmihiisa soomaaliya ugu soo hooyey. dhinaca kalena xildhibaanadii ugu badnaa ayaa ka hor yimid go-aanka xasan sheekh maxamuud iyadoo xaaladda markan ay isbedelayso. in ka badan 150 xildhibaan ayaa ka hor yimid heshiiskii soomaaliya iyo kenya ee ku dhex maray magaalada nairobi ee caasimada waddankaasi. xogta waxa ay tilmaamaysaa in xildhibaanada ay dalbadeen qaarkood in heshiiskaas la keeno baarlamaanka si loo ogaado waxa lagu heshiiyey isdhaafsiga badeecadaha soomaaliya iyo kenya iyo qaadka kenya dib loo fasaxiyo muhiimadda soomaaliya uga jirto. xildhibaano badan oo gudbiyey mooshinkan ayaa sheegay in xilligan waxa la aqbali karaysan ahayn in soomaaliya badeeco loo keeno oo darooga ah islamarkaana innaga aan geyno dheefteenna haddaan dhaqaale badan aynu ku helin. xogta waxa ay muujinaysaa in xildhibaanadan ay si weyn ugu hor imaanayaan in heshiiskaas uu dhaqan galo iyadoo xasan sheekh maxamuud laga dalbaday in baarlamaanku hor keeno heshiiska kenya uu kula soo galay magaalada nairobi ee caasimada ah waddanka etoobiya waa waddankaasi kenya. xogta sidoo kale waxa ay muujinaysaa in dowladda kenya ay soomaaliya khiyaano weyn u geystay oo la xiriirta in qaadkeeda dalkan soomaaliya dib loo keeno. hase yeeshee baarlamaanka ayaa ku dhegan xasan sheekh maxamuud heshiiskii nairobi waxa muuqda inuu fashilmayo maadaama gobolka iyo xitaa baarlamaankaba ay ku dhegan yihiin heshiiskan khiyaanada ah ee loo hoosgeliyey xasan sheekh maxamuud. ugu dambeyntiina hadaan ignu wararkii ugu dambeeyey, xaaladda guud ee dalka ayaa meel xun maraysaa, xilli siyaasadda soomaaliya madaxa ay lagu haysaga xiran tahay iyadoo weli aan lagu guuleysan dhismaha golaha wasiirada, xasan sheekhna 100 cisho iyadoo aan la gaarin talintiisa bilo soomaaliya uu sii marayo safarkiisii shanaad ee dalka dibaddiisa ah, taasoo ka dhigaysa madaxweynihii ugu horreeyey isagoo bilow ah safaro ka badan inta uu madaxweynihii hore safray ku bixiyey dalka caalamka. iyadoo laleeyahay dhaqaale farban ayaa ku baxay safaradaasi, waxaana soomaaliya ka taagan amni darro xooggan, abaaro, dhac baahsan, iyo sidoo kale boob lagu hayo dhulka danta guud ee soomaaliya. guud ahaan saaxiibyaal, wanageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee soomaaliya, tan iyo kulan dambe nabadgelyo.